magaalada Puntland ee gobolka Nugaal ayaan ka safarnay si aan warbixin uga soo saarno dadka isku xiran deegaanka Bacadweyne ee magaalada Galkacyo iyo xarunta gobolka Midow oo ay cabasho ka muujiyeen bulshada deegaanka Bacadweyne oo nala soo xiriiray. Jidkaas oo aan dayactir iyo dib u habeyn aan helin sidii loo dhisay dowladdii kacaanka, burbur xoogan iyo dhibaatana ay ku qabaan gaalada iyo bulshada adeegsata jidkaas, waxaa ka soo gaaray dhibaatooyin ay ka mid yihiin kalyo xanuun iyo hooyooyinka uurka leh oo caqabado gaara kala kulma. bulshada iyo darawalada gaalada ee isticmaala jidkaas oo la hadlay warbaahinta ayaa cabasho ka muujiyay jidka isku xira Bacadweyne iyo Galkacyo oo caqabado ay kala kulmaan bulshada adeegsata jidkaas. Waxaa garadka haldoorka iyo ganacsatada deegaanka Bacadweyne ee gobolka Midow ayaa ku bogaadiyay madaxweynaha Puntland horumarada iyo dhismayaasha jidadka ee ka socda gudaha deegaanada Puntland, waxayna ugu baaqeen inuu wax ka qabto jidka Bacadweyne iyo Galkacyo oo dhibaato baanay ka jirto. Dhanka kale, isla bulshada deegaanka Bacadweyne ayaa eedeyn u soo jeediyay hay'adda wadooyinka Puntland, uguna baaqay in la dhiso jidkaas aysan waxba ka tarayn buuxin iyo kabidda meelaha go'an. balse dib ayaan idinkala wadaagi doonaa jawaabta hay'adda wadooyinka oo marka hore aan dhagaysano cabashada bulshada deegaanka Bacadweyne. Waxaan joognaa magaalada Bacadweyne, waxaa ka jira dhibo, dhibaha ka jira waxaanu rabnaa inaan gudubsano codsi dowladda iyo intii kaleeto awood u leh in wax laga qabto wadada isku xidha Galkacyo iyo wadadii waxay noo soo joogtaa beesha la yidhaahdo Tuulo Xarfo. inta u dhaxaysa waxaa lagu qabaa dhib tiro badan. Madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada iyo baarlamaanka Puntland iyo hadda howlaha lagu jiro doorashada iyo xisbiyaasha, waxaanu rabnaa wadada sidii ugu degdeg badan in wax lagaga qabto. baabuur waa dhammaatay, waa la mari waayey, oday gaari waa raaci waayey. anigu waxaan ka mid ah odayaasha socodka gaabiyey. waxaanu marka gudubsanaynaa dowladda, sharaftana u gudubsanaynaa in ay wax ka qabtaan wadada isku xidha Galkacyo iyo Tuulo Xarfo, oo ay wadadu soo joogto ama jiberji wax lagaga qabto intii wax laga qabtay, ama dowladdu wax ka qabato, ama waxqabad hore oo jiraya laga dabageeyo. intaas waxaa lagu qabaa dhib aan reer Puntland intooda kala qabinin. anoo ku hadlaya afka gaalada deegaanka Bacadweyne, waxaan ka cabanaynaa in badan ka caban jirnay wadada burbursan u dhaxaysa Galkacyo iyo Bacadweyne oo 50 kilomitir ah. in badan baan codsanaynay intii xukuumadda hadda dhisan ay jirtay oo dhan waa qaylinay iyo ka horba. runtii waa ku ammaanayaa xukuumaddu intii ay qabatay oo ay ka qabatay gobollada dhan oo kala Puntland, khaasatan gobollada Nugaal iyo Bari iyo ay ka qabatay. waxaan codsanaynaa anagu haddaanu nahay gobolka Midow, laami dhammaystiran baan codsanaynaa in loo dhiso. deegaanka waxaa noogu yimid hay'adda BHA Nesha oo ka kabooda wadadan u dhaxaysa Bacadweyne iyo Xarfana. waxa weeye ka kama istaasha maanta. walow ay ku mahadsantahay ciddii noo soo dirtay. haddana waxaan codsanaynaa laami dhammaystiran oo waxa weeye sidii deegaanada hore laamiyada dhammaystiran u helay inaan helo. meeshaan waa la mari la'yahay, caafimaadkii iyo maalkiiba waa israacay, wax ku safri karaa ma jiraan. waxaan codsanaynaa oo ka codsanaynaa xukuumadda hadda talada haysa, iyadaa maranka qalabkii iyo awooddii iyo tabartiiba haysata, wadada ina la ka dhiso. annagu waxaanu nahay dad canshuur bixiyaal oo muwaadiniin oo dalka u dhashay. intaasaanu dul qaadanaynay oo qaylinaynay, weli qayladii baan wadnaa. waxaan codsanaynaa ma mudaharaadi karno, wadadana ma jari karno. waxaan codsanaynaa in nala ka aqbalo codsiga iyaga oo naloo tixgeliyo xilli doorashada lagu jira. codka iyaguna wuxuu aadayaa ciddii danta loogu jirto. waxaa saaka cabasho laga yahay oo dhammaan hadda dadkan reer Bacadweyne ay u dhooban yihiin meeshaan, in ay dowladda fartiin u faraan ah in la sameeyo wadada u dhaxaysa Bacadweyne iyo Galkacyo oo 8-10 kilomitir ah oo 3 saac loo socdo. Puntland iyo Xarfo waxaa loo socdaa 15 daqiiqo, waana 60 kilomitir. soo istaagnay halkan inaan ka hadalno cabasho aan ka qabno wadada isku xidha Galkacyo iyo Bacadweyne oo 50 kilomitir ah. dowladda Puntland waxaa ka codsanaynaa khaasatan madaxweynaha
مدونة مدونة مدحوينة واحد كارم لا وحيلا بدهم بقبطي لا بوصو لا إيشك لا جروة لا بورتيل لا حرفة لا بيجوا حلقة دقيقة سيف عم بحلقة دقيقة لما عم بقولي يقال لي دلوقتي أمانة يعني مدونة مدحوينة واحد كعصرنا بعدا وضع إتها برتمي الصومالي وضع جمهم سنيد إن كنت كيلومتر ولا حيسا بعدوين يقال كعيو إن الله دمستر دولد الله دمستر ده دب واحد ناهي بالشدر بعدوين waxaan ka cabanaynaa wadada waan dhibaato badan ku qabno oo aad gaadiidka aga cabanayno hadaan nahay dadkii raaci jiray shacabka aha oo gaalkacay bacaad loo kala soconay 4 saac oo wax yar isku jirta waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa laamiga in laga hagaajiyo dibkiisa badan oo aad buu jajaban yahay waxaan ka codsanaynaa cod dheer iyo cod gaaban ba ku leenahay in laamiga si aan ugu la dhaamo dhibaatooyinkuna soo gaarsiiyo waxa kamida kaliya xanuun badan baan ka qaadnay islaama xataa waxa jira arurah oo ka soo tuureen baawurta laamiga dirti marka waxa ka codsanaynaa in laamiga wax naga qabto sidoo naga dhaamo waa ku baabaanay baawurtan waa naga baabaaday dadkan waa ugu baabay haweenkii jirana oo ama ugulahayay miya tidkii lagu kaxay waa marka waxaan codsanaynaa dawladda waxaan ka codsanaynaa dawladda sharaf kale waxaan ka codsanaynaa jidka inay naga dhisaan oo noo saaraan laami waxaan ka mid ahay ragga dadka bacaadweyn jooga wadayaasheedii baan u nahay waxaan xoogaal oo waddanka xoogaal baan u nahay teer iyo gaalkacyo waxa weeye wadada waa la mari waayey dad u shaqaysan jiray xataa caruur oo dhuxul iyo wax soo qaadan jiray meel bay fadhiistoona waxa yiraahdeen ma aadi karno oo wadadii waa jiq marka baawurtu waa socon la'adahay jidka konton kilomitir baa hadda konton kilomitir baa la mari waayey hadda codsanaynaa waad ku ficinaydeeno maamuladii hore iyo waa dhaanteen ilaa iyo waddanka waxbaad ka soo qabateen hadda annagu waxaan wax ma qaban idin ma lihiin waxbaad qabateen marka waxaad yeelaysaan waxaa ku dhadhaan konton kilomitir oo bacaadweyn iyo ah naga sameeyey waxaan rabnaa oo ka cabanaynaa laamiga burbursan oo gaalkacyo iyo bacaadin inta u dhaxaysa ah waxa ka jira burbur xoog leh oo dadkii ay mari la'yihiin oo islaamihii hooyooyinka uurka lahaa markii la qaado ay khatar ku galayaan jidka oo ay ku dhiigbaxayaan oo dhibaato ka jidho halkaas waxaas ka jira deegaanka bacaadweyn iyo gaalkacyo wadada u dhaxaysa dhib noocaas aan ka cabanaynaa annagoo bagaadiidleeya annagoo shacaba waxaan codsanaynaa in waddadana laka dhiso oo wax noola ka qabto waddamada kale waddooyinka kale waa la dhisay waxbaa laga qabtay laakiin ilaa bacaadweyn ilaa gaalkacyo ilaa buuryaqab waxa weeye ummaddu way ku cadiban tahay baawurtu waa ku cadiban tahay shicibku waa ku cadiban yahay waxaan codsanaynaa in wax noola ka qabto waddadaas annagoo canshuurta aan noloo dayn wax kastana laka qaado haddana waxba noola ka qabanay laamigii waa aragtaan waa jijiban yahay gaadiid maraya ma leh meel kasta waxa weeye gaari reeshisida ayaa yaalla oo biyahaas ay jibiyeen waa kow waxaa kaloo rabnaa dowladdan dani aad baa loo jecel yahay waxaa lagu jecel yahay waxqabadkay qabatay iyo dadkii dadka layn jiray oo al-shabaab la odhan jiray oo weligood goolka mid ku layn jiray oo inta waa maalinka ay bilaabatay aad garanaysaan oo maanta u dambaysa argane caskaa la geeyey caska gaalka ayaa la geeyey laakiin waxaa ka codsanaynaa kuwa xiran oo hadda xabsiga ku jira ugu dambeeyey inuu madaxa ka guro laamigaasna inuu dhiso intaaba dani ka codsanaynaa madaxweyne isaga ah dowladda waxaa u hadhay xarfo iyo gaalkacyo cidaan iyada ahayn cidaan iyada ahaynna waa weeye anagu soo dhoweyn mayno dowlad ayaa ahayn nooma jiro ugu dambeyntii hay-adda waddooyinka puntland oo dayactir ka wada jidka u dhexeeya bacdoon iyo cagaaran oo aan la kulannay iyaga oo dhisaya waddadaas ayaan wax ka weydiinay cabashada bulshada deegaanka bacdoon waxayna yidhaahdeen tahay haatan waxa aan ku sugannahay bartamaha degsiimada bacdoon iyo deegaanka cagaaran ee gobolka midug waxa jidka u dhexeeya labadaasi degsiimo bacdoon iyo cagaaran hay-adda waddooyinka puntland ay ka haysaa shaqo isla markaana waxa ay ka shaqaynaysaa buuxinta iyo dib u dayactirka laamiga isku xira labadaasi deegaan waxaa la jooga mas-uul ka tirsan ama sargaal ka tirsan hay-adda waddooyinka puntland injineer yuusuf ku soo dhawow warbaahinta bal waxaa warbixin kooban naga siisaa shaqadani ballaaran ee baaxadda leh ee aad halkan ka wadaan
بسم الله الرحمن الرحيم وسيداس لو شيغي halkan waxaa laga wadaa wadada sameynta wadada ee u dhaxeysa bacaadweyn ilaa iyo cagaaran taas oo loogu talagalay hay'ad wadooyinka ugu talagashay in laga dhameystiro godadka ku yaala maadaama wadadii aad u baabasan tahay inta qiyaas ah hadda la rabo in la sameeyo waa intaas waxa weeye iyadana insha Allah adigu waxay socotaa muddo shan maalmood ah waxaan rajaynaynaa in si loogu talagalay ku dhamaato warmaa marka la soo gabagabeynayaa shaqada waxaan soo gabagabeynaynaa ilaa 20 cisho wixii ka dambeeya insha Allah bulshada ku nool qayb ka mid ah gobolka Midow sida Bacadweyn iyo Cagaaran iyo Xarfo oo ka mid ah gaadiidka isticmaala jidkan hay'adda wadooyinka Puntland waxay soo jeedinayaan meedeen oo ah in jidka ay jaamacaamin ku wadaan ama ay bixinayaan jaamacaamo arrintaas waxa uga jawaabaysaa arinta waxaan kaga jawaabayaa dadku waxay jecel yihiin wax hagaagaan waa runtooda oo maaragtay inay wax hagaag unbay ka wadaan wax dhibaato ma leh taasna waxaan kaga jawaabaynaa dhabadu waxa weeye qaab baa loo kala qabtaa marka hore waxaa la dhameystirayaa wadada dhexdeeda wixii godka xilligaaya marka ugu horreysa gaariga wixii ka baxsan dhameystirkeeda iyo wadada in la soo celiyo sistemkeeda horena waa qorshaha labaad oo lagu talagalay hadda insha Allah marka shaqadan hadda socota ilaa intee ku eegtaa waxay ku eegtahay Bacadweyn ilaa iyo Cagaaran Bacadweyn yaa inta u dhaxaysa inta u dhaxaysa waa 15 km oo adigu dhamaatay la dhameystiri doona insha Allah adeega mushaar bixinta payroll system ee bankiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay waqti kugu qaadan lahayd mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyo jooga goobaha shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaar diridda aad dirtay aad ka heli kartid isla markaana aad daabacan kartid